haddii haatan aan ku bilowno dhinacaasiyo galgaduud, deegaanka xeraale ee gobolka galgaduud ayaa saaka lagu soo warramaya in xaaladdu ay deggan tahay kadib dagaalo culus oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ku dhex maraya ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in colaadda si degdega loo joojiyo. Wariyaha V O A ee Galkacyo Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa ka warramaya sida xaaladdu saaka ay tahay. xaaladda deegaanka xeraale ayaa degan saakay kadib dagaal labadii cisho ee lasoo dhaafay halkaa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ka arrimiya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo dhalinyarada deegaanka xeraale. wadahadallo ayaa bilowday oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda duqeyda dhaqanka. qaybo ka mid a gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa wada dadaal lagu dhammaynayo xiisadda colaadeed ee halkaa ka taagan. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanka xeraale ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dhalinyarada deegaanka. waxa uu madaxweynuhu sheegay in dhowaan guddi soo qiimeeya xaaladda loo diri doono deegaanka xeraale. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay Cadaado ayaa asna dhankiisa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay xeraale. waxaa sidoo kale jira duqey dhaqan oo ku howlan sidii loo damin lahaa xiisadaasi. inkastoo saakii xaaladdu ay degan tahay, haddana dhinacyadii dagaalamay weli waxay isku hor fadhiyaan goobihii dirirtu ay ku dhex martay ee deegaanka xeraale. dadka deegaanka ayaa ka barakacay kadib labadii cisho ee lasoo dhaafay dagaalkii lagu riiqmay ee halkaa ka dhacay. waxaana wararka goobaha caafimaadka laga helaya ay sheegayaan in ku dhowaad 20 ruux ay ku dhimatay, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen, oo isugu jira dhinacyadii dirirtu dhex martay iyo dadka rayidka ah ee ku sugnaa deegaanka xeraale. cabdiwaaxid macalin isaaq, v o a, gaalkacyo.